السلام عليكم. السلام عليكم والالكي وحا اوغو سوهريا عبد النور عبد الله اد بان كو سلاميا اد بان ايدي سلاميا واني كسو يرنستي دقال كيني استيجيد كيني وحان قاتي سدح بري او فراقة اح وان بالمسكح دا يدالة سو كاشانا يو وحان دونو يداد كان كلمان داف ككوچيرو وحان كسامين لها مفهنتين اد بان ايدي سلاميا وحان اد مسكح دا يدوغتي اوغو ماركتي سؤالها اسويدية وحا كميد اها يعني ما دام ان انا لفكو ابتر صدو حدنا ان انت بدن كها لو ميلهي ان اشيغ يعني ميلهي كقل دينيهين and should I stay loyal to Odelef and not say anything about what's going on? I was struggling wallahi that نيد دا ايغو حماتي and وحان اقاني ارور اد بان ادين ودا سلامي والالهي ان جعلها دمان عندنا ما بلو قرينين وقتي انو ايغو يريها ميل بانو سي عرارة هيي and وحان اسويدي مداع عد بان نقضا او دي لويل بان هادا او وحو ما شيغو او وان آموسنا دا احمد ابي بنادر كي انشعلات هاي اد بان كو سلامي اي نادر وحان اسويدي هاداد مانتا ليرشيب كو انا لفوحكا شيغتا يا قلادات كاي ودان ما واحد كو عد فريسا مجاهدين تي قدن تي دل كاغا ما واحد كو عد فريسا مجاهدين تي انتا سو سنو لو سو حيري انا قاعد دي بسوي دي موقتا هاي كوز انا وحان تعالى هاي thank you معانتا ان واحد اسوي دي يعني انا ار مركات كو جيرتد انا مركي سحسين هنا اد ار مركات تاجيرتد من برميه inay marka ay saxsan yihiin la dabaal degto aad dhiirigeliso markay qaldan yihiin aad qaladka ka qabato soo wuxuu urug yahay ma aha haa soo inuu waxa urug yahay ma aha marka naftaydaan la soo sheekaysanayay oon iri talo faraha ma ka qaadaa siyaasadoodi wuxooda Mareykan baad ka joogtaa iska shaqeyso lafahaaga u shaqeyso iris ka fadhi jaahuurada dhamtood waxaa u qaadatiin si duuduuba u qaatatay jaahuurada oo dhammi salaanteeda nima kale sheegay Ilyas Naanaaniyo marka waxa weeyaan qofkii jidwaaq u iyo qabiil u ciilqabo naygiisankub hadalkeeda kuma deeqayo qofkii qabiil iyo balaayo ilaahay ku raray oon qabiil mooye aan wax kale arki karaynin ee onalaf mabdac qabiil ku raacay qofkaas oo kale sheekadeedu uguma baxdo moogta لكن قفكي مبدا كراعي اون لف شهادة تعيل كود كراعي كراعي ماركت ودنين مدا كراعي قفكا وركي وقالي يا وانا قرانا يا ماشان كا ماشان كا ايمانا يا وقرانا يا ما انت وحير بان هيستا هال اري بان ربا انا ارمكا هالان دونيا ارمهان اه من مدا اي اسعافينتا قوان وحان كو قاري مركور والله وحان اسلها اسكبت دا او هسور دحقالي Mareykan baad joogtaa hadduu waddanka xorooban ayar baad kula dhmiisanaysa hadduu uu xoroobi waayana dee gumaysiga unbaa iska jira moogta ee ayar iska shaqaysaan go'aan wallaahi ku gaaray oo yacni iskaga dhexbaxa saddex beri markaa maqnaa ee dadkii isoo waceen isoo waceen isoo waceen waxaan markaa go'aansaday inaan ummaddeeda ku dhex jiro inta aan waanin karayana aan waaniyo samaydaan fahmin marka maanta laba arrin baan ka hadlayaa ilmaadii rayaal idinkuna aqliguna ha shaqeeyo adoo mabda' leh oo mabda'aagu uu ku wado haddana waxaa wanaagsan inaad waxna shaandhayso qof kasta horta wuxuu wataa fursad buu raadinayaa qof kasta fursad buu raadinayaa qofku dhaha adduunku waan kula hadlayaa oon wax kaa rabin ma jirto ani markaa idinla hadlayo waxaan ahay opportunisti waxaan raadinayaa fikrad baan idinka rabaa maskaxdiinaan rabaa inaan soo qaato marka ha u arkina qofku dhahaya onlaf kursi ma raadinaysi iyo hebel kursi ma raadinay iyo waa iska beenta ma garanaysaa waa iska been qof walba wuxuu haystaa fikir buu haystaa uu rabo inuu ka qof walba waxbuu doonayaa meeshay doonaha u gaadhay qof baa kursi raba qof baa midnimada iska raba qof baa raba dembigii uu sameeyey ama walaalkii sameeyey in laga dhaqo dadku waa wada fursad gaad anina waxaan ahay fursad gaad oo ah in dadkaygu ay midoobaan
صمد فهمين مركه وحن اسو نقنيا تن اه ولا العفسك عفسك اسو نقنيا تن اه ما صاير نستد ان هذا مركه لين كسو نست قف كو اسكو دلاليا موقت والبحار بعد يقدشين ان وول بدن با ايغالاي ددكاي انين او بسلين بان دريمي اريمها سياسه والبحار با ايغالا والله بلا ادوين سدا اقلق قوبنتين magaaladana tagana dad bay istaajiyay maxaa ogaadeen kugu diray maxaad ogaadeen ka rabta warda aanu ogaadeen inuu guuleystaan raba ogaadeen guushiisuna waxay ku xiran tahay Soomaalida kale aynu mudowna mooyo wax kale aanu ma iraahdo ana lafna waa ururo de hadaan wax ka sheego waan saxayaa un ma fahantay tan is cafiska iyo la isku dhaxwada in kaga hadlaya wax yar marka waxa weeyaan tan cafiski ilmaade rayal waxa la isku qaldin midnimo markaynu ka hadlayno war midnimadii dulmidiid eeg hadda waa beenta anu waxaan jecelahay amisi axmed inaadeer cawko aad baan ku jecelahay midnimada markaynu ka hadlayno ma aha midnimo aad walaalka ku seefgaraynays ama dembiilayaal aad ku seefgaraynays midnimada aad dulmidiid iyo aad ka lacdahayd maalin kasta u xagxaganayso sidii waxyiga laba cisho kadib kuguma soo degi karto midnimada dadka ku waashay laba mid weeyaan midnimadu waa inay ka timaado mid daacad oo halkaa ta ah niyadda ka ah markaasaynu wax si fiican u wada qabsan karnaa midnimada la raadinayo waa inay noqoto mid aadan dembiilahaaga hoosta gashanaynin qolyaha onolafna waxaan ku arkaa dadbadsi wax la dhaho oo ah qofkii maadaba qolyaha dulmidiin inaadeer cabdilaahi itoobiya dulmidiid ma noqon karo ma been baynu isu sheegaynaa cabdilaahi itoobiya dulmidiid ma noqon karo inaadeer dulmi cabdilaahi itoobiya waxaan maaragtay dadka hoosta gashanaya ilmaadeer iyo dembi buu galay anu xilligan xilli lays xisaabiya ma taagnin xilligan xilli lays xisaabiya ma taagnin maxkamad inoo yaala ma jirto wax hay-ado qorshaysan oo hay-ado oo cadli ihi ma jiro odayaal iyo guurti isku tagta ma jiro laakiin de ima horkacaysid waxaan isku diidanahay waxa weeyaan ima horkacaysid ilmaadeer adigii oo shalay dembiile ahaa maanta ima horkacid laakiin shacabkaad ka mid ahaanaysaa inta laga soo go'aansanayo waxa lagugu samaynayo shacabkaabaad ka mid ahaanaysaa laakiin onolofna ma hor boodaysid dulmidiidna ma hor boodaysid nin walboo dembigaa gashay weliba qolyaha la soo shaqeeyey hadda waxay noqonaysaa inaa annakayga hoosta gasho marka dhibkaasi muxuu keenayaa marka dhibkan la leeyahay halays cafiyo qorsho kalena uuna jirin dhibkan halays cafiyo wuxuu keenayaa aan qorsho kalena jirin wuxuu keenayaa qofkii inuu ka waantoobi waayo xumaantii uu soo sameeyey qofkii inuu ani haddaan maanta xumaan sameeyey oo aan kambani dhacay oo aan wax sameeyey waa in sharciga maraykanka laygu qaado dad maraykan jooga waxaan arkayaa kule dadka ha la cafiyo ha la cafiyo ha la cafiyo war meeshaas wax la iscafinaya ma jirto ninkii dembi weyn galay ee kasoo qayb qaatay marka aynu diyaar garoono baynu iska cafinaynaa wixii la cafinaya ama wixii la dooranaya ruuxii dembi inaga galay kolka unbaa la cafin karaa marka aynu yeelano hay-ado shaqaynaya oo dastuuri ah ma fahmaysaa laakiin dee onolof ma horboodi karti roobla ani maanta iyo ma xiran kara calanka onolofta lama oran kara soo dhowow iyadoo midnimo la raab midnimadaasi waa been midnimadaasi waa been waxaan arkayay dad halganka maaragta u ah saaxiibo oo leh soo dhowow ama rugcadaagigii soo rogaal celi something like that and I was like war dadka ma bahashii laynagu xaman jiraa iska soo baxaysa dee anu waxaan waxba ka weyno waa maxay dee waxa weeyaan haddii lays cafinayo adigu qofkii wax dilay ma tihid qofkii wax laga dilayna ma tihid iyadu onolof ka urur ahaan madaxdeedu go'aankaa ma gaari karaan shacabkay u taallaa shacabkay u taallaa ninkii walaalkii la dilay aduu ma cafin kartid ninkii nin kale jeel ku dhex garaacay aduu ma cafin kartid midda kale markaad wax cafinaysid sidee qofkan hadhow toolays muxuu ka cabsanayaa yaa ka mas-uula madaxda hadda soo socoto inayna sidii oo kale ayna samaynaynin maadaama la leeyahay ha la cafiyo oon yaa waxba lays weydiinin anu taasu walbahaar iga hayaa haddii cabdi uu noqdo nin halyey ah hadday noqdeen madaxdii waddanka way sii joogaan yaa hadhow ka mas-uul ah inayna wixii oo kale ku dhaqmaynin maadaama uuna dhicin isla xisaabtan qofkii waxay ku dhiirigelinaysaa inuu dembigii sii socdo oo dembigii mid intaa la eg la sameeyo
هدان أنو قشلة أنت روح صاحري أنا وحبا سمينين رير بركيعي أنا وحبا سمينين أنا صاحي تشوسي قف أنا وحبا سمينين هدانا اللي يقصوا دويو برتي أون أدت كان دباتين جري الله دوكالي ويمو ده وحي نقانا إسا ولا على إنو قف كدن بيجي وكل أون لسي سمينو قفكو ما حشان أيو قفك حشان واي قبلو هذا أوتيال وغاذين يلقو كفسان أيو قفك حشان واي إنما دي جسيد هذا كدو لانتي حشاد ككالا إسلاني ما قبانا يسمحو يها وذا دلاش قفك هاج حشان واي دين روح كاج حشان واي كتشاتشو سي وذا دلاش هذا هدو إيجا حريسا إي أنا إبت بادي نيسا محيطها إي أذيك أنا كبت بادي نيسا تدك أن إلا بتصدق إيو فعل إيو وحا والاق في عينها أنا لف شعب بتصي أما باهنا أنا لف شعب يبتصد أما باهنا أنا هنا دول مديد إسكعلي إنا نحفات الكا قلنا إنو دانو هيجا إنو لم يدو بينا أنا وإنو أنا كل إذا بدر إلى موقتا أرحن در إلى موقتا حساب الآن أقلي أن شقين إني بإلى إلى موقتا ومدو مركا أي إسعافين إسوا مركا لسميو إسكوتاشي iyo isla xisaabtan waxa weeyaan marka la sameeyo isku tashi iyo isla xisaabtan bay dadku kala baxaan aniga waxa weeyaan qofkii shalay dambi galay anigu ma oranayo dadka hadda hal is dilo hal is garaaco saawoodeedi ma lihin een dawlad adagna inoo ma jirto oo inagu soo dooranay laakiin shacabka inay hoggaamiyaan oo meesha shacabki la horkeeno anu de ma taageersani ina shir intaad ugu yarto aad idhaahdo hebel ba hebelkii aan shalay iga nixin jirin maanta kuma soo dhaweynaya miiska doodayda war hadda uu nolama gumaysan anaga war gumaysigana wuu soo jiray war cabdi ila ninkii markuu uu jiray aan ka hadlin eega shacab iska noqo dadku ha hoggaamiyaan dadka ka hadli jiray ee fahmay xanuunka iyo dhibku leeyahay addoonsigu ninkii shalay iska fadhiyey ee wejigiisa qarsanayay ee gurigooda iska cunayay sidii oo kale u fariisa maantana oo shacab noqo xaggeed noo dhex boodaysaa xaggeed midnimo ana igala hadli kartaa midnimada cabdi ilaa kugu midaysa aniga isku midnimo ma nihin waana waxyaabaha aan isdhaho maalin dhaweetoo lasoo galbaa isiri oo arrintaa onlaf ka hadal haddana waxaa yacni waxaa ku qabanaysaa adigoo taageersan mabdi'ii ururkaaga marka wax ka sheegaysa xanuun badan bay leedahay maxaa yeelay mujaahidiin badan baa magacan ila sita dad badan oo u soo dhintay baa magaca ila sita dad badan oo u barakacay baa magaca ila sita hablo dartay loo kufsaday ayaa magacan ila sita marka inaan markaan qaladka sheegayo waa xanuun ihaya ma aha inaan ku raaxaysanayo ma aha inaan isleeyahay wax iska celi laakiin waa xanuun ihaya haddaana sixinna uu dhibkeedu hadhow igu soo noqonaya aniga qolyaha onlaf ee waxba u tari jirin aynu isgaranaynay magaca onlaf iska soo qaatay hablaynaya jaaliyadaha minnesota waynu iswada garanaynaa ee hablahablaha ah qof onlaf ah oo onlaf daacad ka tahay waluusan cid kale soo dhaweynaynin waxaa la dila anuu ma lihi dadna hala maxkamadeeya ma lihi laakiin in lasuga weeyaan markaynu helno hay-ado dastuuri ah aynu ku kala karbixi karno oo garta inoo kala qaadi karto oo ruuxii maanta la xukumo wax ka qaban karto waanu isgaranaynaa reero onlaf weji buuk onlafo ummadda rabshada ka daaya waanu isgaranaynaa dadkaa tihiinna waad isgaranaysaa onlafna wax alla waxaad u qabateen lacagna maydaan ku tarin maydaan soo geli jirin maydaan cabdiile waxba ka sheegi jirin maydaan waxba oran jirin waanu iswada garanaynaa maanta inuu qabiil intuu kusoo qaado aadna dhex roorto horta waa annaga iyo dadnimo xumadanada weeyaan iyadoo onlaf aan waxba la dhihin baan soo geli jiray iyadoo wejiga la qarsada baan soo geli jiray cabdi ile iyo xukuumadda etoobiyana aan ku tufi jiray oon anuu nafteeda iyo gelin jiray halis dadka dhagax buur intay tagaan iyo qabridahar tegi jiray anuu kuma jirin welina kursi mid doonatay mi ihi waxa weeyaan youtubena ma lihi oo lacag iyo wax iga gelaya ma jiro waqtigayga waxaan u hurayaana waa dadkayga dadkayga in qalad lagu hoggaamiyanaya ma doonayo war dadkeennoo qabiil wuu ina soo daashaday urur aynu maxaa weeyaan adaa iskale maskaxdan ma aha inaad kuwa cad furayso onlaf ama aad ku cad furayso dulmidiid ma aha inaad kuwa cad furayso waxa weeyaan haddaad dulmidiido
waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeenka oo shalay soo dhaweynayay mar aan ESTV aan eegayay oo soo dhaweynaya dulmidiid. War adiga cabdi ilaah waxba isma doorisin, markuu ku dooranaya maada oran ha i dooran. War dadka anu waxaan ka yaabanahay waa wada dembiilayaal dadkeennu. Cabdi ilaah dadka waxa weeyaan ama waa in caytantay ama waa in wax dishay oo dadka horta lamaba gala garanayaba. Waxa weeyaan xisaabtan wuu iman doonaa. Niyadda furta ninkii walaalkii ku difaacayo maxaa laga qaadi karaa iyo maxaa la samayn karaa? Xisaabtan wuu iman, tuugna ma hogaamin karto. War dabaqoodhi shalay eeg, hadda maxaad ka soo dhaweysan ood magacaaga u dhigi? Waa waxyaabaha aan weligay anu ku dhaleecayn jira weeyaan. Onlef qof baa iska baxaya, wuxuu rabuu samaynayaa baritoon, haddana calankii buu iska soo qaadanayaa, gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa. Qofkii maba jirtaba, wax ma jirto wax loogu talagala. Waqtiguna aad buu igu yaryahay, aad baan idiin jecelahay. Ilmaadeerayaaloo, midnimadu ha inaga noqoto mid niyadda inaga timid, mid walaalka aad fikir kula midowdo, inuu noqoni mid qabiil lagula midooba. Midnimadu ha noqoto maslaxa ummadda Soomaaliyeed wax loogu raadinaya, ee ma aha ruuxa calankayga sita. Ruux jaajuus oo calankaaga sita oo shalay jaajuus ahaa, beri hadduu yimaado ruux, adduunka siyaasadda way isbedelaysaa. Beri haddaa ruux kaa awood badan uu yimaado, meeshiisi unbuu ku laabanayaa. Samaydaan garani, beri hadduu inoo yimaado ruux innaga maaragtay innaga awood badan, bartiisu ku laabanayaa. Jaajuus lama tirsan karo, jaajuus lama tirsan karo. Waxaynu nahay dulmanayaal isdulminaya, yaynaan isdulminin. Waxa weeyaan waxaynu wax la qaybsanaynaa oromo oo dadka ka badan dadkii horeynu ishaysanay. Dulduleeladeennana kuwani af soomaaliga inala yaqaanaanoo markaynu isla hadlayno ceebaheenna way arkayaan. Kolkaynu isla hadlayno ama aynu qoraal qorayno ama aynu live video soo galayno waa inala socdaan. War aan kala dambayno, madaxda Onlefna kama rabaa inaad maanta dhan taageero waa lagaa rabaa, waa loo baahan yahay, laakiin runta in lasu sheegana waa lagama maarmaan. Runtaa ina hagta, runtaa wax inoo ah. Walaalayaal macaano, waxa weeyaan dhulkaas wuu inaga dhexeeyaa. Ninkii ku fikiraya dana qaas ah, dee danaha qaaska ma gaari karti shacab la'aan. Shacabka waa annaga, annaga ayaa shacabkii ah, annagaa runta idiin sheegayna. Dee inmaadeerayaalo, reer Dulmidiido, dee Cabdilaahi Itoobiya ma aha nin wadaniya, ma aha, waa dulmane la dulmiyey weeyaan. Laakiin isaguna dad buu dulmiyey oo dadkii baa la xisaabtami doona. Cabdilaahi Itoobiya waa dulmane la dulmiyey, isagana waa la dulmiyey. Sama fahmin qolyahan ilmo carab quuriyihii hadda eeg, adduunku waa meel waalan. Ilmo carab quuriya ani maanta ileh midnimaan rabnaa, iyo dowladda oramada inagu soo duushay oo kaale tigreega ma aabbaha baa dhalay. Tigreegu ma ilmo carab quuriyuu ahaa? Muuna ahayn. Dad wanaagsan baa ku jira ilmo carab quuriya. Aabbahood carab quuriya waxa weeyaan nin aad u soo halgamay, sidaan sheekooyinkiisa ku hayo, nin sharaf mudan weeyaan. Laakiin markaad cabdi ilaah inaadeernimo ku taageeraysay uu dadka xasuuqaya, ani maanta ima oran kartid kaalay waanu mudoobaynaa, iyo saaxiibminimadaas aybaa cunay. Midnimada kaama doonayo axmed carab quuriya, iyo midnimada lajax carab quuriya, iyo idinkama doonayo ibraahim carab quuriya, iyo aroonwanda midnimo ma doonayo, ma raba. Taas waa mid been ah. Cabdi ilaah baa midnimada wax uga qaban lahayd ood la hadli lahayd. Soomaada garanin raydkayga baa ii imanaya. Cabdi ilaah baa midnimada wax uga qaban lahayd ood la hadli lahayd. Ilmaadeerayaal, aniga haysaga kay dhigina inaad tihiin dad halgamayaal ah. Waxaa halgam ah ninkii soo adkaystay xilligay kulle 10 sane ugu dambaysay, ninkii aan jabhadda dhinac ka marin, ninkii jabhadda u dulqaatay, ninkii marka dadka loogu yeeray shirarka iman waayeen, waynu iswada garanaynaa shirarka siduu ahaa, maanta way wada buuxaan dad fiin. Innaguna waynu wada jecelnahay guusha. Marka midnimadu ha noqoto qofka dembiilaha ah, haddaad dhahdo dembi laguma qaadayo yaa ka hor, bal qof tuuga u xaday haddaad dhahdo waa la cafiyey oon la marin sharcigii, soo birina xadi maayo. Qof tuuga u xaday oo berina wax xadi doona haddaad dhahdo waan cafiyey, dee waa tuugnimadii uun, waa tuug.
انت لگه گاری آن لفنا لفنا مهر گلی کران هدی اب این کلی دل مدین نمهر گلی کران دن تو شعب که کوچرتا دن تو ود تشیگانی کوچرتا دن تو اسکوت ناسل که نکوچرتا و حالا چه ها گوله است ایلای مرت حق های نجوا هیو دل مدید و حن چعلان لها حد و حن مقلی و رفی فی عن او اسکوت دوانش سومالی هم می دودو عدو گیده ها آم می دودو دب دیلف که های نگد دعو من وحن آد ی آد آن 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 وجو هم بلیانیا آن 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 لف شرای لندن کوچش کلمی دوده و رضا کله و مگ عیقاتن آه اسبهای سگ سومالی ده آن قلبت آد بنو صد وینیا آد بنو وجو فرح سنها این انساس و کله نوجو دعو آن وحن لی های گوبنی مدو ما آه گوبنی مدو آنی گذن کله آن حر نمادو آدی گذن کوچو چرتا آنی کوچو چرتا إن وحبذا باب إيه هريقف كان معي صوا عيا وريا إلهي قان إن عبد الرساق وأظهر من الصورين هذا ما لجاري شن دقيقة رجال النقض أو عتان كي قد داي الماضي الرجال وعتان كي قد داي إن وان ولا ليا إن عبد الرساق دبضوا إن هذا واحد يسوى شكتا إن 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 حلقة إتهاي واحد يسوى شكتا ساعدة إتهاي إن هذا هذه جو رالية وحويان شو جو الألقى إسكقبو عدالته هالكاسي كشرتا عدالته هالكاسي كشرتا ها وما هاد سنتي وما هاد سنتي رالية هذا رالية هذا رالية هذا أدبر إن كم هاد علينا يا رالية هذا المادر ريال حنيني وده شيء كان وده شيء كذا وده يقدر بجاي بالأرض تطبع يصور يريه يصور عيه وان ما هالسنتي وان ما هالسنتي إن ما هذا ريال أنا جو حويان قبر باويلة إن ما ذرنا هيبه وحي قطري والله وين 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 دقي صندون تا وحي قطري ويل ك إن ما ذر كتهين بعاني الرجال كنا جن الدلمية بتري لبذا عبنا ولبذا لبذا نذا عبا يا ولا لا وحي تري وو الدلمية وحن كوير ولا لا مرك الصوصي دايو، إلا يا شو دولة دستوري عدالية، ولا لوحو كوجس ما يكان بعيري، وأنو مكاجد دفاعية بنكوري، لكن إيه جحبس بكتيرة سجى للدلمي، وأنو دودة يا إن الصوصي دايو، بس مرك وحده طالع لهلا دولة عدالية، وأمدك الحيل سرت ولا على دم بيجو كوجس ما يي، بنانك كان، كام هر استاجي يا أنو تاع. ولكن عبد السنجوب هدول دم بيكاج علي دم بيجي مركز دولة عدالية نقطة دم بيجي كان لكن يعني لو سكوت دين إلا للدفاع عقف كي سقط دم بيجي علي ما تفهمي سا ماشان كهالله يوا أنت سا هيسكوت دين إن عقف كدفاع عديد يسقط دم بيكاج علي وحويا ولا علي المعان دنتو إن جاي نجوا ذا ترتع لجحبور هدي لقو ما يشتو تيجي إياه وحلا جميسنا يا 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 جودي ما ترتو قبل كل شيء عن جميسو جسوا جارين يدبعته ده وين الصوا ده جاري سام من ماذا لقوش يا جيو إلهي كبقى علاش هجات استهرت قفك وينو علاش نضيف صدا أنت إسلام إنه نه إلهي وحير أمد ما بدله يو إلا إياه جس بدلان قبيل كان بعث اللي نجوه هز جبي إنه إسك بدلنه أو إنه نقنا ضد مبدأ هجامسه قبيل كم باس علاش إنك جوبي أني جنت قبيل كم باس أنت إسوا على إيه لدين أقعدين بدو لما تكتها وأنا جوران أقعدين كدو لما جرنا يا أني جانا أقعدينا قبيل كم باس إيه لدين نعم نركلك وقبل وعب وحويان قفك فكر كيسو هلا لحد شعلة إجا حيصة وحندونا يا ديجي شهادة ذي ذا إن أي ملك صوب حدو ديجي ولا على ذي هبله لكوف صدي إن عدالة هلان إن حرمة هلان وحندونا يا قوسس كل بركعي أنا جو حويان مال وحنشوق عن نبض أه نبض أن كعانا مال يا ربا ولا لا دين إن يقول عانا مالان نبض أن كشوق إن هذا الكي كسو قد بينا يا أنا جو أن وح عبسي قبين بندونا يا إن لكن ما دونا إن هذا طالع عدالة ضرئي إن وحبات شرئي ليو بول يو بوليس كو حويان ولا فرصة مينا يا إلا كلا دادي حقال ليو بوليس كو أمد دي بلشادة كو جرتي لكن أمد مهور كعيانا وإن لو سمايو مسكح كدقيد بأبهيه ليو بوليس مين أهين بوليس أمد الدفاع وحي أهين بوليس أمد اللوغو سمايو إنه قمادان هبلها كفصدان
ما أها ليو بولس أنت هدا أنو اندفاع عن ديه كربريتو الآخر أنا ليسو جوجينيا ما أها وليو بولس أبا هندقن عيلس لبرا شروع ذا بوليس كوحو يها شروع ذا أسكرت وحي تاوا إن لبرا وحد أمد اللغو سي دحدين كرا ما أها وحلا كالديري كرانا ما أها إيه هدا ليو بوليس كمين نمدو ما أها إنا إنو دهانا وينو كبيرينا لمن كلا ديري كرا إنك دباتي إنو غي إمان إسايا دي داد والان أو قمرية عبه أو aan waxba la soo barin oo wax ina dhacaan mooyey cabsanaya in wax la yeelo de lama kala diri karo lamana umadana lagu ma siideyn karo oo waxa weeyaan yes walaalkii abdirahmaan baa soo qoray allah does not change the condition of the people until they change what within themselves ilaahay umad ma bedelo adigoo qabiil kaa buuxa ruux kale qabiil kuma caayi kartid adigoo qabiil kaa buuxana ruux ilaahay ma ku bedelayo haddaynu gumaysi rabno waa waxa weeyaan aynu sideen hadda nahay aan ku jirno yaa weylag stawu reer soomaali galbeedo haddaynu rabno in layna gumaysto iyaynaan waxba bedelin sidan ay tihiin iska ahaada haddaad doonaysaa inaad wax iska bedeshaan oo sida hadda aynu nahay aynu iska bedelno oo ilaahayna noogu naxariisto waxa weeyaan inaynu iska bedelno sidaynu hadda nahay dhaliilo badan baa muuqda anu waaba naxayba maadaama qofkii wax dilay alleedin ha la cafiyo dee berri yaa ka mas-uula inuusan aniga dhibka i gaarsiinaynin yaa ka mas-uula ruux waxa dilay ruux waxa jaajuusay ruux cadowga lugta ii qabtay markaa leedin ha la cafiyo oo ha iska socdaan anu waxaan dhihi lahaa yaa la oranay shacabkooda ha noqdaan ereyga ha la isticmaalo shacabkooda ha ka mid noqdaan ninkii shalay wax geystay wax eega lagaa goosan ma jiro wax lagaa cadgoosan ma jiro wax lagaa aarsan ma jiro ummaddaada ka mid noqo laakiin inaa ani i hogaamiso ha isku dayina ha isku dayina waxa weeyaan xumaan iskuma wada raaci karno waxaa laynoo gumaystaa innagaa isgumaysanna ummad aan iyadu israacsanayn ummad maaragtay ninkeeda un ka dhex eegaysa oo ruuxi lagu soo doorto ama ruux oona lafum aad ka dhex eegi oo ruux kale aadan aqbali karayn inuu ku maamulo dee bartan baa taagnaanaysaa ruux oon laf intuu arka aan arki karay inay maamuli karaanna ayna kursigaa waxba ku lahaynna dee aadna xoroobi maysidoo barti unbaa taagnaan iyaynaan xaasidiin isku noqonin waxa weeyaan arrimo badan baa geeska afrika iska bedelaya siyaasadda gaas dhagoolaha ay hogaamiyaanna waa dhib miiran waxaan ka codsan lahaa warfaafinta onalef in ay sameeyaan ruux warbixin ummadda usoo gudbiya 10 daqiiqan allaha ka dhige oo ummadda ku haga xagga miidiyaha gaas dhagoola ummaddii hagaya gaas dhagoola ummaddii isku diraya gaas dhagoola aan weligii iskuul gelin diinna aan aqoonin oo diintiisuna qabyaalo tahay baa ummaddii raba inay hogaamiyaan dadkii wanaagga onalef wanaaggeeda yaqaanay ee onlaf wanaaggeeda yaqaanay ee asluubta lahaana waa aamusan yihiin oo hadday dhahaan waxaa daa waa la qabsanayaa waxaa la dhihi onlaf baad ka baxday dadkii aqliga u saaxiibka ahaa waa aamusan yihiin dadkii diinta u saaxiibka ahaa waa aamusan yihiin dadkii wanaagga u saaxiibka iyo jacaylka ahaa waa aamusan yihiin war dadka wanaagga yaqaanoo war dadka ahli kitaabka ahow ummadda la hadla ummadda wax ka duwan qabiil ha ku midoobaan ummadda wax ka baxsan qabiil ha ku midoobaan waxa weeyaan hadda waxaan arkayay dad badan oo soo qoraya xataa dadkii waxaan aada uga mahadnaqayaa walaalkay oo iisoo diray fariin markaa maanta furay horseed waxa weeyaan mustafa cagjar haddii madaxweyne uu noqdo uuna nagu hagin wixii aanagu uga baranay dee cabdi ile bartiisa unbuu aaday nin kasta oo raba inuu annaga na hogaamiyo oo maaragtay qofka bini aadamka waad diidi kartaa ideologigiisa waad diidi kartaa laakiin walaalkay mustafa marna muuna oran xornimo ma doonayo walaalkay mustafa marna muuna oran etoobiya ha la raaco waa inagaa xabadda joojinay siday onlaf qalin wax ugu raadinayso ugu raadinayaa onlafba waan go-aynaa hadda ma laha eeg dadka bini aadamka dhagoolayaasha hadday ku hogaamiyaan wararka beenta iskala ordaysaa moogta waxa weeyaan qofka bin aadamka wuxuu yahay ku sheeg markaad mucaaradayso wuxuu yahay ku sheeg waa walaalkay mustafa waan aqaanaa xumaana kuma ogi hadduu maanta anu uu madaxweyne noqdona 100% waan taageeraya balse hadday ummaddaa shacabkii ay dooran waayaan oo ruux kale soo baxo waan taageeraya
لكن إن روحي وحسن أهين أتكو عايدة أنا أرمى لوكال روماني وح أن هاد أقلي جيرين وعيبها كم تها أنا عيبها كم تها وقام حشو وحا لقود إيه دونا إيه وقام حشونا يا أنا وقو مصطفى وإن هذير كيد بالأران دونا وإن هذير كي ووالالك يونسل كرني وان أرانا يا هلا دورتو بكوز وحان أقانبا وحا جير إساقا دونتي سهوسان أقانا وحان أقانا مصطفى دونتي سهوسان أقانا روحا أو يهيبان أقانا يينان ماركتي أقو يهن وحو يري مونو أرانين أنيقا أفحبشي بس بو يقانا أفحبشي بس ما يقانا وحا ويان روح أقون تيدل ويان لكن وحان كتش عالها إنا أنو إنتي نسو تقنو إن أرادة دمان كتش رأي سو تقان إن نقطة إن ماركتي إن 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 أنا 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 هدي حتى أوصل نقنين مدحوينه وحن تعلان لها إنه لا تلياش النقطة وك وضد كماركتي كلا تشتو أو لا تلياش وكبيرة نقن لها وضل كنا سما تبحيو ها أنا وساسا أرى لها كل أنا ودي أنا لف كي ولا تان تاجيريا أنا لف قف كي كنسة تان تاجيريا حقيقيا لكن أنا لف قف كان تاجيريا وقف أن أسكت حركة وين قفن آمن سنة هاي وإنه النقطة هذيك لأنه متاجري لكن أنا حق عصا أبضنا هاي أتبنيني سلام يا ولالا ذي وأنا إنت على هاي مني ما قلبي أهينو يلنو مني ما قلبي أهينو يلنو مني ما أنا أهين إنا وحن كيا بدد كي يستاجين يا ميصو عيار ربا إنا يقدر دعسيان أقعدين ما ورد محمود عبد الله باي دلي أم أقعدين وريا إلهي يقانا أم أجادين ما أها مركز أمانة يسون أجادين كمتي سومالي ده وحكو عصب قف قبيل وكده شهرون توش يا جايا كو عصب وقتها قف قبيل وكده شد ورا من إل ما ذري هلك إنك داي ونكو جبني ناي أما هلك وتك قلدن تهينه أما سومالي ده هلك كسوقي بجليه وح أب بوضي ما أها أجادين ما حوح لوسين ويا ملهي وحلا سومالي ده كلا إنه وحسكو درسنا سومالي ده كلا إنه وده هشينه سومالي ده كلا من ماذا الناس ويان marka waxa ku cusub qof qabiilkiisa runta u sheega Soomaalida ku cusub baan u maleynayaa ku ina ogaadeen kay soo wacaya ogaadeen ma naciib ina maxamed abdullahi baan ahay ee deemaama xadmiya abtirsada nigi maxamed abdullahi ciise abdi oo ay sidii soo dal galay miyan abtirsada demisay ma garanaysa war qabiyalad aniga ha ii soo wicin war aniga cadaalad daraha ii soo wicin waxaan abdi ilay ka diida ruuxna kama qaadanayo waxaan ono laf on anigu aan taageersanahay aan ku diido qof kalena kama yeelayo waxaan ono laf oo anigu aan taageersanahay aan ku diido ruux kalena kama yeelayo walaa dulmidid baan ka yeelaynin walaa barbaartana ka yeelaynin hadii aan dhimanna anu xaq aan ku adimi laba qof toban qof oo walaalo isbahaysata ka xoog badan kun qof oo munaafiqiin ah waxaan rajaynayaa inuu jiro toban qof oo anagoo kala oo ono laf ku abtirsata oo umada wanaag u sheegta taban qof oo ona lafa oo wanaag ku abtirsada oo life ka soo gala oo dadka isku soo dhaweynteeda maxabada ka shaqeeya ninka maanta soo qoraya ana waxa dhaa qaar kood dhagaas dhagoolayaashan ona laf ku abtirsanaya magaca naga ceebaysanaya ona laf bay rabaa inay cadaw u sameeyaan way iskaranayaan kuwan kala hadlaya ona laf cadaw uma sameyn kartiin cadaw baad u sameynaysiin cadaw baad u sameynaysiin sameydan garanayn ها وانا أبتر صدد دينا هذا روحي لا يهين وانت استاتيان وقاذينك ما حاكو قدر وقاذينك ما حاكو قدر وقاذين قرما اسقبصرنا أنا وقاذين قرما دقال الرحمر أنا قلنا بدأ سوكا ندن بيسي يا أدوان دي السلام يا ولا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقاذين يها حرودو صومال يها إسراعدو وقاذين يها حرودو وقاذين يها حرودو صومال يها إسراعدو إلهي وحن كبر يا إنغو نبدا إن إسكو أرغنا ودن كي هويو وحينو هل كان كبرنا ودن كينا دبو قلينا وحي إنك لقايبين يا إنو هل ميل أغسو ودهور إستاغنا
وحي حماه وذا أنو إسكقبنا وحي وناق نو وذا أنو سود وينو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.